kulankan guddiga amniga gobolka Nugaal uu la qaatay gudoomiyasha xaafadaha magaalada ayaa looga hadlayay amaanka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo marti gelinaysa doorashada madaxweynaha Puntland. Kulanka ayaa laga soo saaray amarro ku saabsan dhalinyarada furata moobilada, gaadiidka bacda madow, bajaajta socota xilliyada dambe, iyo meheradaha waqtiyada dambe laga cunteeyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Xasan Cabdulaahi ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay. qodobka koowaad waxa weeye meeshan amnigeeda waxaa loo kala qaybshay laba mowduuc. dadkii deegaanka, community-gii, xaafadihii, dowladdii hoose iyo ciidankii amniga waxaan ka samaynay connection, wada shaqayn, xiriir. waxaa la samayn doonaa xaafad walba santarkeeda iyo biliiskii inay wada shaqeeyaan. Duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa ka warbixiyay kulanka ay la qaateen xaafadaha magaalada Garoowe. Maanta waxaan halkan ku qabannay shir lagaga hadlayo amniga magaalada Garoowe. Shirkaasoo isugu yimaadeen guddiga amniga iyo xaafadaha magaalada. Xaafaduhu magaalada waxay ka kooban tahay 8 xaafadood, madaxdood iyo muwaatimi. xaafad walba waxay kooban tahay laamo. waxaa lagu heshiiyey sidii taliyaha qaybta sheegay inay wada hawlgalaan xaafadaha, laamaha iyo ciidanka booliska. insha allah waxa la wixii amniga wax u dhimaya way ka mid yihiin dhalinyarada xaafada isu leynaysa, kuwa moobilada furanaya, kuwa maaragtay toorreyda dadka ku bajinaya ama ku ciirsanaya. waxaasoo dhan insha allahu tacaala waxba laga qaban doonaa. taliyaha ciidanka booliska Puntland General Muxidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in gaadiidka bajaajta laga mamnuucay inay socdaan wixii ka dambeeya 11 habeenimo, sidoo kalena meheradaha laga cunteeyo xilliyada dambe ayuu sheegay in la xiri doono wixii ka dambeeya 11 habeenimo. maanta laga bilaabo ciidamada booliiska oo dhan waxaan ku amrayaa 11 hadday gaarto ama 5 saacoo habeenimo wax bajaaja oo socon karta ma jiro. bajaaj macnaheedu saqajaamad weeye, saqajaamad waa wax xun weeye, wax xunoo meel walba gelayo. aan joogsanayno dhururuq maanta oo dhan le oo amni xumada iyo mukhaadaraadka iyo wax walba iyo anshaxumada, wax walba bajaaj baa aabow ah, amni darro weeye. waxaan amrayaa sidoo kale taksi aan lahayn ama calaamadii taksigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo taksi iyo nambarkii aysan ku qorayn, oo dhinaca taksi iyo nambarkii ayaan ku qorayn, waa la qabanaya. waxaa tilaabo laga qaadayaa oo la xereynayaa oo aan ma raba la sii daynayn baabuur taarikala'aana. baabuur taarikala'aana meeshii lagu arko weeye ciidanka amnigu meel kasta ha joog, gobolku doona ha joog, baabuur taarika la'aana isagana ganaax culus baa lagu dhufanaya. saamaleylka dadka saamaleylka iyo makhaayadaha saamaleylka oo tuugada ku soo gabato, makhaayadaha saamaleylka ma la ogola 11 iyo barka ugu dambeysa makhaayad saamaleyla. amaradan ku saabsan ammaanka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Garoowe uu ka socdo ololaha doorashada madaxtinimada Puntland oo muddo 10 cishaa ay ka dhiman tahay. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garoowe.